kusoo dhawaada warka habeenimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusub taha subscribe saar kombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo khamiis ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi iyo fadeexad kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si sharci darro ah ula wareegay xarunta hay-adda n e o c sida ku cad warqadda old donoris tixraaceedunaya hay o b m eber 3-35 soona baxday 19-9-2020 oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu u diray dhammaan waddamada deeqbixiyaasha ah iyo shaqada wadaaga la ah dowladda federaalka soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaruhu kusimaha waxa uu si toos ah u maamulayaa una jihaynayaa howlaha xarunta qaran ee kadigista halista wadareedka National Emergency Operation Center n e o c oo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka sida ay calansida media ka ogaatay ilo ku dhow wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qof xil sare ka haya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xildhibaan xamse saciid xamse in uu si qasab ah u saxiixo warqad sheegaysay in wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ku wareejisay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama kusimaha ra-iisul wasaaraha waa mahdi maxamed guuleed qadar ahi maamulidda iyo jihaynta xarunta qaran ee kadigista halista wadareedka warqaddaasi waxaa laga soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha kusimaha islamarkaasina uu maamulo mahdi guuleed qadar halkaasi ayaana la doonayay in lacag malaayiin dollar ah lagu lunsado hase ahaatee arrintaasi waa ay dhacday wasiirka ayaa lagu wargeliyey inuu saxiixo warqaddaasi balse dhowr beri kadib sii hayihii xilka ra-iisul wasaaraha mahdi maxamed guuleed qadar ayaa qoray warqaddaani lagu ogaanayo dhammaan waddamada deeqbixiyaa ah iyo shaqada wadaaga la ah dowladda federaalka soomaaliya in xarunta n e o c ay ku dhex shaqayn doonto xafiiska ra-iisul wasaaraha iyada oo xafiiskuna si dhow ula shaqaynayo xarunta qaran ee kadigista halista wadareedka national emergency waxaa loogu yaboohay lacag dhan 1.6 milyan oo dollarka maraykanka oo ay wada bixiyeen bangiga adduunka dowladda sweden bangiga adduunka ayaa bixiyey 4 milyan halka dowladda sweden ay ku yaboohday dowladda soomaaliya ama qaybtaani wasaaradda 2.5 milyan oo dollar sebtembar 7-deedii golaha wasiirada oo yeeshay shir aan caadi ahayn oo uu guddoominayay sii hayihii xilka ra-iisul wasaare mahdi maxamed guuleed qadar ayaa laga soo saaray go'aano uu ka mid ahaa go'aanka baabi'inta barnaamijka tubta qaran qodobka 3-aad ee go'aankaasi ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa dhigayay sida tan in tubihii la baabi'iyey oo wasaarad walba oo ay hoosheeda toos u wadato oo aanay jiri doonin wax mashaariic iyo howlo ah ee xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha ka haysanayo wasaaradaha wax lagu shaqaynayaa qorshaha horumarinta qaranka iyadoo wasaarad walbana lagula xisaabtami doono waxqabadkeeda sidii caadiga ahayd iyada oo uu kormeer mar kasta jiro xasan cali kheyre ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ayaa hindisay barnaamijka tubta qaran kaas oo inta badan shaqada wasaaradda xukuumadda federaalka hoos geeyey xafiiska isaga oo la taliyayaal fadhiya xafiiskiisa ku maamulayay muddo ka badan 3 sano shaqada wasaaraddaasi si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa iminka laga soo deerinayaa islamarkaasina fadeexaddaasi ayaa ku soo baxday kusimaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar dhinaca kale biyomareen looga saaray biyaha fariista warta 90 km/h oo xariga laga jaray magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa maanta xariga ka jaray biyomareen loogu talagalay in biyaha fariista warta 90 km/h looga saaro warta 90 km/h ayaa waxaa mar walba fariista biyaha roobka waxaana xilliyada qaar marka ay wartu buuxsanto biyaha fariistaan laamiga gaar ahaan kontaroolka laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha aadan cadde maamulka gobolka banaadir ayaana hirgeliyey biyomareen cusub oo loogu talagalay in biyaha looga saaro warta 4 km/h waxaana biyomareenka maanta xariga ka jiray guddoomiyaha gobolka banaadir magaalada muqdisho ayaa lahayn biyomareen waxaana inta badan biyaha roobka ay fadhiistaan laamiyada iyo waddooyinka muhiimka ahi ee magaalada muqdisho taa oo wax u dhinta bilicda iyo nadaafadda caasimadda ummadda soomaaliyeed dhinaca kale madaxweyne dani oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane saciid cabdulaahi dani iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada baydhabo madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan lafta gareen guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed mudane ambaasador cali saciid fikhi golayaasha dowladda saraakiil ciidamada iyo qaybo kala duwan ee bulshada baydhabo ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee shaati gaduud
Puntland ayaa xiriir iskaashi la leh dhammaan dawladaha xubnaha ka ah ee dawladda federaalka Soomaaliya oo ay koonfur galbeed ka mid tahay sidaas daraadeed socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriiray horumarinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Puntland iyo koonfur galbeed ayaa lagu yiray qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo looga hadlayay socdaalka madaxweynaha dani ay baydhabo madaxweynaha dani ayaa todobaadyadii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho isagoona ka qayb galay shirka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee dawladda goboleedyada ee lagu go'aamiyay hannaanka doorashada ee dalka Soomaaliya xog xasaasi ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub isla markaasina qof diidaahi ma jirto qofka aamustana ma jirto gabi ahaantoodba gacanta ayay u taageen codkana sidaa ayay ku siiyeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa goor dhaweed si aqlabiyad leh ku ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble kaasi loo magacaabay 17-dii bishan sebteembar ee sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka kulanka oo ay soo xaadireen ilaa 215 mudane ayaa waxaa guddoomiyaha afhayeenka baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo ay dhinac fadhiyeen labadiisa ku xigeen ee cabdiweli sheekh ibraahim muudey iyo sidoo kale mahad cabdalla cawad ugu horeyntii waxaa kulanka furay guddoomiye mursal oo xildhibaanada ka hor akhriyay ajendaha kulankaasi oo ahaa mid gaar ahi laguna ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya intaasi kadib guddoomiyaha ayaa hadalka ku soo dhaweeyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo khudbad kooban ka jeediyey xarunta filla hargeysa oo ay ka dhacaysay kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee lagu ansixinayo madaxweynaha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub oo ku xushay waayo aragnimo aqoon iyo wadaniyadiisa oo sarreysa kadibna wuxuu weydiistay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha kadib waxaa la guda galay kalsooni siinta ra'iisul wasaaraha oo ugu horreyntii khudbad uu jeediyey golaha wuxuuna mahad celin kadib sheegay inuu wax ka qaban doono amniga doorashada dhaqaalaha dowlad wanaag cadaaladda dib u eegista dastuurka dab u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga sidoo kale musuqmaasuqa ayaan la dagaalami doonaa ayuu yidhi ra'iisul wasaare roble sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka bixisa marxaladda galaguurka ahi ee lagu jiro kadib wuxuu ka codsaday xildhibaanada federaalka soomaaliya inay ansixiyaan xildhibaanada ayaa cod gacan taag ahay ku meel mariyay ra'iisul wasaaraha waxaana codka kalsoonida ahay siiyey dhammaan 215 xildhibaan ee kulanka soo xaadiray sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha cusub ayaa loo dhaariyay xilkiisa iyada uu madasha ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed sidaa ayuuna ku ansaxay waana ra'iisul wasaaraha saxda ah ee xukuumadda federaalka soomaaliya dhowaana la doonayaa in xilkii laga wareejiyo ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre dhinaca kale maxay ka wada hadleen cumar finish iyo saciid dani madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo weli ku sugan muqdisho ayaa xalay kulan gaar ahi la qaatay guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish kulankaasi oo ka dhacay hoyga uu xamarka degan yahay dani ayaa ka dhashay kadib booqasho uu ku yimid guddoomiye cumar finish labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 duqa muqdisho ayaa si gaar ahi madaxweynaha puntland ugu mahad celiyey duqa muqdisho ayaa si gaar ahi madaxweynaha puntland ugu bogaadiyey doorkii uu ku lahaa in la go'aamiyo nooc doorasho ee dalka ka dhacayso iyo heshiiska la gaaray dhankiisa dani ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka banaadir iyo shacabka muqdisho sida diiran ay u soo dhaweeyeen asiga iyo wafdigiisii ka socday puntland guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo booqasho iigu yimid waxaan ugu mahad celinayaa sida ay maamulka gobolka banaadir iyo dadweynaha reer muqdisho noo soo dhaweeyeen ayuu yidhi madaxweyne saciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland oo maalmahan ku sugan gudaha caasimadda ayaa wada kulamo gaargaar ahi oo looga hadlayo marxaladda galaguurka ahi ee haatan lagu jiro dalka dhinaca kale qarax xoogan oo ka dhacay afgooyey khasaare ka dhashay oo lasoo tabinayo wararka ka imaanaya shabeellada hoose ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay degmada afgooye ee gobolkaasi qaraxani oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa xoolaha nool lagu iibiyo oo ku yaala gudaha degmadaasi wararka ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxa dhacay ay suuqa ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ahay qaarkoodna ay xoolo iibsanayeen inta la xaqiijiyay ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaan ay dad shacabi ahaayeen sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa la dhigay goob lagu qaado canshuurta oo ku taalo gudaha suuqa uu qaraxa ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkii uu qaraxa ka dhacay xaaladda ayaa haatan degan waxaana si caadi ahay ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa suuqa uu qaraxa ka dhacay afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimada ah muqdisho
ayaa waxaa inta badan weeraro xooggan ka fuliyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, isla markaasina dad shacab ah inta badan waxyeelo u geysto.